kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhawaada qaybtii 204 ee barnaamijka Tubta Nabadda. Todobaadkan dhegaystayaal, waxaan barnaamijkeenna gabi ahaantiiba ku eegi doonaa sanad guurada 57-aad ee kasoo wareegtay aasaaskii qaramada midoobay, iyadoo barnaamijka uu marti noogu yahay Cabdiladiif Aadan oo ka tirsan qaybta warfaafinta ee xafiiska ku-xigeenka ergeyga qaramada midoobay ee Soomaaliya, iyadoo sidoo kale ay barnaamijka nagala qaybgeli doonto Farxiyo Cismaan Faarax oo iyaduna xubin ka ah guddiga la talinta qaramada midoobay ee arrimaha dhallinyarada. Waxaa barnaamijka idin la socodsiin doona Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Faa'iisa Cabdi Warsame. Hase yeeshee dhegeystayaal, intaynaan gudagelin barnaamijka, aan si kooban u eegno ujeedooyinkii loo aasaasay qaramada midoobay. Qaramada midoobay waxaa la aasaasay sanadkii 1944 xilligaas oo ku beegnaa markii uu dhammaaday dagaalkii labaad ee adduunka. Ujeedada ugu muhiimsan ee qaramada midoobay loo aasaasayna waxay ahayd sidii loo horumarin lahaa mabaadiida guud ee nabadda caalamka iyo wada noolaanshaha dadyowga adduunka. Sidoo kale ujeedooyinka ugu muhiimsan ee qaramada midoobay loo aasaasay waxaa kale oo ka mid ahaa in mar kale adduunku uusan dhex maquuran dagaal kale oo dhiig ku daato oo lagu hoobto. Waxaana sanad guurada 57-aad ee qaramada midoobay ay ku soo aadaysaa xilli caalamka ay ku ogan yihiin dhibaatooyin aad u fara badan, kuwaas uu ka mid yahay cudurka COVID-19. Cudurka COVID-19 ayaa waxa uu adduunka u muujiyey muhiimadda ballaaran ee ay leedahay in caalamku iskaashado, maadaama wixii meel ka mid a adduunka ka dhaca ay markiiba saameyn ku yeelan karaan qaybaha kale ee dunida. Haddaba si wax looga qabto caqabadaha soo wajahaya adduunka ayaa qaramada midoobay waxa ay doonaysaa inay dhageysato fikradaha dadweynaha caalamka, gaar ahaana kuwa dadka Soomaaliyeed, si muhiimad gaar ah loo siiyo waxyaabaha hortabinta u leh Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qaybaha dambe ee barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa sida ugu habboon ee aad uga qayb qaadan kartaan sahan kooban oo aad fikradihiina kula wadaagi kartaan qaramada midoobay. Mahadsanid Guutaale, ugu horeynse aan barnaamijkeena ku bilaabo Cabdiladiif Aadan oo ka tirsan qaybta warfaafinta ee xafiiska ku-xigeenka ergeyga qaramada midoobay ee Soomaaliya. Waxaana Cabdiladiif ugu horeyn uu ka jawaabayaa su'aal ku saabsan maadaama Soomaaliya ay xubin ka ahayd qaramada midoobay muddo 60 sano ah, xiriir iskaashina uu ka dhexeeya labada dhinac, bal waxa ay tahay hawsha qaramada midoobay ee ka wada Soomaaliya. Mahadsanid. Marka ugu horeyso qaramada midoobay waxaa waaya mabaadi iyo ballanqaado lagu maamulo xiriirka ka dhexeeya dowladaha, laguna ilaaliyo xuquuqda dadka meel kasta oo ay joogaan. Waxaa sidoo kale loo maraa in la ilaaliyo xuquuqda aadanaha. Axdiga qaramada midoobay baaqa caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha iyo heshiisyo kale oo badan. Qaramada midoobay waa koox caalami ah oo ay ka kooban yihiin howlgallada, hay-adaha, sanduuqyada iyo barnaamijyada qaramada midoobay oo si deeqsinimo leh u taageeraan deeq-bixiyeyaasha caalamka, taasoo dowladaha ka caawiso inay gaarsiiyaan gargaarka bini'aadamnimo dhinacyo fara badan ah: waxbarashada, hoyga, horumarka iyo sare u qaadidda maamulka iyo faa'iidooyin kale. Qaramada midoobay waxay la shaqeysaa dowladaha si dadka loo siiyo fursad ay ku helaan cunno, hoy, daryeel caafimaad iyo waxbarasho. Waxaa sidoo kale qaramada midoobay ay ka taageertaa inay abuurto shuruucda iyo xeerarka caalamiga ah. Waxay ka caawisaa oo ay ka hortagtaa xalinta colaadaha, waxay dhistaa nabadda, waxayna kobcisaa dib u heshiisiinta. Waxaa sidoo kale dowladaha ay siisaa taageero wax ku ool ah oo ku saabsan arrimo fara badan, laga bilaabo la dagaalanka musuqmaasuqa, awoodsiinta dadka naafada ah. Qaramada midoobay iyo Soomaaliya waxay leeyihiin iskaashi soo jireen ah. Qaramada midoobay waxay ku garab istaagtay Soomaalida dhismaha dowlad madax bannaan oo ay leeyihiin markii ay Soomaaliya qaadatay xornimadeeda 1960-kii. Sanadihii taa ka dambeeyeyna, baaxadda qaramada midoobay ee Soomaaliya waxay shaqo dhinacyo badan leh ay ka bilowday Soomaaliya, oo ay ugu horreyso dhinaca bini'aadamnimada iyo horumarinta iyo taageerada siyaasadda iyo nabadeynta. Waqtigan hadda aan joogno, qaramada midoobay Soomaaliya, marka laga reebo howlgalka kaalmada qaramada midoobay ee Soomaaliya UNSOM iyo xafiiska taageerada qaramada midoobay ee Soomaaliya UNSOS, waxaa sidoo kale jira 27 hay-adood, sanduuqyo, barnaamijyada qaramada midoobay oo taageera dadaalka ay Soomaalida ugu jiraan in waddanka lagu soo dabaalo xasilooni. Ugu dambeyn, marka haddii qaramada midoobay ay 75 jirsanayso,
isla markaasna ay doonaysay inay dhageysato fikradaha dadyowga adduunka gaar ahaan dadka Soomaaliyeed si loo qaabeeyo mustaqbal wanaagsan. Maxay arrintani muhiim u tahay? Sideese dadka Soomaaliyeed fikirkooda u dhiiban karaan si loo maqlo? Ololaha qaramada midoobay 2007 ujeedadiisu waxay tahay in lagu ogaado fikradaha dadka adduunka meel walba ay joogaan oo Soomaalida ay ka mid yihiin, in ay dhiibtaan fikradahooda ku aadan si loo qaabeeyo mustaqbalkooda iyadoo wax loogu qabanayo caqabadaha hadda hor yaalla adduunka. Qaramada midoobay 2007 waxaa sidoo kale qaramada midoobay rabtaa in ay ku dhageysato waxna ay ka barato in ay la shaqeyso dadka iyo deegaanada adduunka oo dhan inay dhiibtaan fikradahooda si wax looga qabto dhibaatooyinka ay tabanayaan ayagoo ka qayb qaadanaya wadahadaladan caalamiga ah. Marka jawaab celinta sahankan oo laga heli karo bogga qaramada midoobay 2007 websitekeeda oo dadka Soomaalida ay ku dhiiban karaan aragtidooda ku aadan mustaqbalka qaramada midoobay si loo wajihi karo caqabadaha hadda caalamka hor yaalla oo ay ka mid yihiin colaadaha sida la socotaan hadda caalamka waxaa aad u saameeyey safmarka COVID-19 oo Soomaaliya naftinkeeda ay ka mid tahay. Marka jawaab celinta sahankan oo dadka ay kaga qayb qaadan karaan websitega qaramada midoobay oo luqadda af Soomaaliga ay ka mid tahay luuqadaha lagu turjumay waxay siinaysaa fursad dadka Soomaalida ah in ay dhiibtaan fikradahooda ku aadan mustaqbal noocee ay adduunka ka doonayaan. Waxay siinaysaa marka fursad in la aruuriyo fikradaha iyo aragtida dadka oo dhan oo ay ka mid yihiin Soomaalida. Waxaa jira kulan loo ballansan yahay oo ay isugu imaadi doonaan madaxda caalamka oo lagu falanqayn doono aragtida ay dhiibteen dadka adduunka ee ku aadan mustaqbalka qaramada midoobay iyo aayaha adduunka. Aad buu mahadsan yahay kaasina dhegeystayaal, waxa uu ahaa Cabdiladiif Aadan oo ka tirsan qaybta warfaafinta ee xafiiska ku-xigeenka ergega qaramada midoobay ee Soomaaliya. Welina dhegeystayaal, waxaan bartanka uga jirnaa barnaamijkeena YouTube-ta nabadda, waxaana weli inoo soo socda qaybihii kale ee barnaamijka. Hase yeeshee balan markan u gudubno Farxiyo Cismaan Faarax oo iyaduna xubin ka ah guddiga la talinta qaramada midoobay ee arrimaha dhalinyarada, waxaana Farxiyo ay ugu horreyn ka jawaabaysaa su'aal ku saabsan bal waxa ay tahay hawsha guddigan la talinta qaramada midoobay ee arrimaha dhalinyarada iyo sidoo kale muhiimadda hawsha guddiga. Golahan waxay ka kooban yihiin 18 xubnood, 9 gabdhood iyo 9 wiil. Iminka ayuu sanad tirsaday oo waxaa la aasaasay xilligan oo kale sanadii hore 2019. Golahuna waxay matalaan u taagan yihiin guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Marka loo yimaado doorkayaga, waa la talin. Waxaan qaramada midoobay kala talinaa shuruucda iyo barnaamijyada dhalinyarada Soomaaliyeed khuseeya, horumarinta iyo ka jawaabidda baahiyaha dhalinyarada Soomaaliyeed. Marka qaramada midoobay ay doonayaan inay ka jawaabaan baahiyaha dhalinyarada Soomaaliyeed, way naga talagiriyaan, waana ka tala bixinaa. Sababtuna waxay tahay dhalinyaradu iyaga og oo yaqaana baahiyahooda, ayagaa garanaya siday u kala horreeyaan baahiyahoodu oo u kala muhiimsan yihiin, una mudan yihiin in wax looga qabto. Guud ahaan, golahani wuxuu suurta gelinayaa in barnaamijyada ay qaramada midoobay bixinayaan ee la xiriira dhalinyarada ay noqdaan kuwa ku salaysan baahida dhabta ah ee dhalinyarada Soomaaliyeed. Farxiya, hadda qaramada midoobay waxay doonaysaa inay dhageysato fikirka dadweynaha adduunka, gaar ahaana dadka Soomaaliyeed, si wax looga qabto caqabadaha adduunka soo wajahaya. Marka maxay tahay sababta arrintani ay muhiim ugu tahay Soomaaliya? Runtii wadahadalladan ay qaramada midoobay ugu yeereen dunida ayagoo ka faa'iideysanaya sanad guuradooda 75-aad waa mid aad muhiim ugu ah dunida, gaar ahaana Soomaalida. Caqabadaha dunida ee soo wajaha waan la wadaagnaa say u badan yihiin, laakiin waxaa jira kuwa Soomaaliya gooni u ah oo annaga khaas inoo ah. Adduunka waxayna ka dhexeeyaa xaqiijinta ama gaaridda waxa loo yaqaano global goalska ama ahdaafta caalamiga ah. Waddan kastana marka uu doonayo inuu ahdaaftaas xaqiijiyo, caqabada ayaa ka hor yimaada, haba lagu kala duwanaado ama lagu kala darnaado caqabadahaasi. Wadahadalladan Soomaaliya muhiim bay u yihiin xilligan la joogo oo ah xilli kala guur siyaasadeed uu jiro oo loo baahan yahay in la helo siyaasad loo dhan yahay ama dowlad ku timaada rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Xilli loo baahan yahay in la helo siyaasad deggan oo xasiloon,
xilli loo baahan yahay in la helo amni la isku halayn karo, xilli loo baahan yahay in la helo garsoor awoodiisu dhammaystiran tahay, xilli loo baahan yahay in la helo awood qaybsi ku fadhiya ama ku qotoma miisaan xalaal ah oo dumarkii, dhalinyaradii, dadkii baahiyaha goonida leh lahaa, dadka laga tirada badan yahay ay wax ka helaan hoggaaminta waddanka. Intaas aan soo sheegay xaqiijintooda ama gaaritaankeedu ma shida yara, caqabado badan baana soo baxaya. Haddaba shirkan waa halkii lagu dhagaysan lahaa, bulshada rayidka ah qaybaheeda kala duwan sida dumarka iyo dhalinyarada, qaramada midoobayna ay ku caawin lahaayeen sidii looga guuleysan lahaa caqabadahaas si Soomaaliya u xaqiijiso ama u gaarto amni la isku halayn karo. Ugu dambeyn marka, in ka badan 60% dadka Soomaaliyeed ayaa waxaa la sheegaa inay dhalinyaro yihiin, waxaadna ogtahay in dhalinyaradu ay kaalin muhiim ah ka qaadan karaan qaabaynta mustaqbalka dalka. Haddaba maxaad fariin ah oo aad u diri lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed? Dhalinta Soomaaliyeed mid waa inay niyadda ku hayaan, ay ogaadaan cidna inaysan fadhiga wax ugu keenayn, waa inay isku qareemaan iyagu oo isdhiirigeliyaan. Dhalinyarta joogta xafiisyada ama halka go'aamada lagu gooyo oo janiska iyagu helay, waa inaysan ilaawin cidda ay meesha u joogaan inay tahay dhalinyarada, waa inaysan ilaawin inay sugayaan 100,000 oo dhalinyaro ah oo iyaga ka dhar sugaya inay jiraan si ay fursad ugu abuuraan. Waxaan gunaanadkii ku dhihi lahaa dhalinyarta Soomaaliyeed, hagaajinta waddankeenna yaanan cid kale ka sugin. Aad bay u mahadsan tahay dhegeystayaal. Taasina waxay ahayd Farxiye Cismaan Faarax oo xubinka ah guddiga la talinta qaramada midoobay ee arrimaha dhalinyarada. Markana dhegeystayaal, aan eegno dhinacii wararka barnaamijka. Xogeyaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres ayaa dhammaan dhinacyada ku lugta leh colaadaha caalamka ugu baaqay inay ka hirgeliyaan xabad joojin dhammaan goobaha colaaduhu ay ka socdaan. Antonio Guterres ayaa hadalkan jeediyay mar uu ka hadlayay shirka golaha guud ee qaramada midoobay, isagoo tilmaamay in adduunku wajahayo caqabado culus sida cudurka safmarka ah ee COVID-19. Xogeyaha guud ayaa ugu baaqay golaha ammaanka ee qaramada midoobay inay hogaamiyaan dadaallada caalamiga ah ee lagu doonayo in lagu hirgeliyo xabad joojin ka dhacda dhammaan goobaha colaaduhu ay ka aloosan yihiin, si adduunku uu diiradda u saaro wax ka qabashada caqabadaha ay ka mid yihiin cudurka COVID-19 iyo saboolnimada. Bahwadaagta caalamiga ah ee taageerta Soomaaliya ayaa sheegtay inay la socdaan heshiiskii dhowaan magaalada Muqdisho ay ku gaareen madaxda Soomaalidu, kaas oo ku aadanaa nooca doorashada la filayo inay ka dhacdo Soomaaliya. Saaxiibada Soomaaliya ayaa qiray in hannaanka heshiiska lagu gaaray magaalada Muqdisho uu ahaa mid Soomaalidu ay lahayd, islamarkaana ay hormuud ka ahayd, inkastoo bay yiraahdeen loo baahan yahay faahfaahino dheeri ah oo ku saabsan qaybo ka mid ah heshiiska lagu gaaray magaalada Muqdisho, saamiley dheeraad ahna ay tahay in lala tashado. Saaxiibada Soomaaliya ayaa sidoo kale ku baaqay in la dhammaystiro hay-adaha dimuqraadiyadda ee aan weli la dhisin, sida Guddiga Adeega Garsoorka iyo Guddiga Xuquuqda Aadanaha, iyagoo sidoo kalena xusay muhiimadda ballaaran ee ebyidda dastuurka Soomaaliya. Waa tahay dhegeystayaal, markana inagoo soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka, balaan u weecanno dhinacii maaweelada. Aan wada dhageysanno tix gabay ah oo uu inoo marin doono Liibaan Cabdi Warsame, taas oo uu kaga hadlayo kaalintii qaramada midoobay ay ku lahayd qaranimo gaarsiintii Soomaaliya. Marka qoonta jumnaa in badan qaadirkeen magane qobtalkii gumaysiga Ridaan ee la qarameeyo magac iyo astaan qaasaha lagu quweeyay, annaguna qalqaalada markaan doonnay qarankeenna qoladii abaal nagu lahayd waan qadarinaaye. Qarannimada aan haysanee nalagu qiimeeyo maalintan qutuminay afsida shacabka qiiraysan, qaraarkoodu uu meel maree laysla wada qaatay qaramada midoobiya dunida liminta noo quuray, kaalintay ka qaateen si aan daaha uga qaadno ayaa qaabka labadeenna calan laysku qalindaaray. Gubannimada aan qaadannay weliba qaan gaarin markay niman isqoonsaday intay qoloba meel fuushay isku quuri waayay sadkii qaadir ugu deeqay, oo ay dagaaladu qirxeen dhiigga qubanaya, oo uu dadkeennii qaxoo qoloba meel aaday, qaxootiga tabaalaysan iyo qaar ka socon waayey qoryo ay shitaan, iyo markii qamadi loo waayey qaramada midoobaa mar kale qaylo loo diraye. Ha yeeshee khasaaraha dhiciya qoontan ugu taalla
qofna lagu mar riixay dadkan qadafka loo geystay qaban dhacada oogada ku taal qoomaba xigiye inaan qiranna mooyee ma jira qiil kaloo furane waxaan gabayga qaadaa dhigaba waan qabirayaaye hal aqoon ma duurshee dadka qaabdarada doortay aad buu u mahadsan yahay dhegaystayaalkaasina wuxuu ahaa liibaan cabdi warsame oo inoo marinayay tixdaasi gabayga ah waxaase dhegaystayaal naga xasuusa in qaramada midoobay ee dadka soomaaliyeed ku casuumaysay inay qayb ka noqdaan wadahadallada caalamiga ah oo ay ka dhibtaan fikradahooda ku aadan nuuca mustaqbalka ay rabaan kan soomaaliya iyo adduunka intiisa kale haddaba si aad u dhiibato fikirkaaga fadlan booqo bogga qaramada midoobay ee www.un75.online/somali waxaana dhegaystayaal intaas noogu dhammaaday barnaamijkeennii tubta nabadda oo toddobaadkan mar kale ay idinla socodsiinayeen cali maxamed guutaale iyo anigoo ah faa'iise cabdiwarsame fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiina idinkoo noogu soo hagaajinaya barta aan ku leenaha facebook oo ciwaankeennu yahay tubta nabadda hase yeeshee waxaad hadda u diyaar garowdaan qaybtii ugu dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada idinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhagaysanaysaan